نودك ماذا مدرر وشقيني وحنا اسكدوا حريرك برشته دوقه مقاله حفيزك سانكتر سنه هذا ديبارمنت النيبور اللي سانكتر سنه هاي اسكولده اوغو وين Soomaalida ardayda dhigato leeyahay Foxland Academy ayaan board code ku jira oo tacliinta iyo ilmaha iyo aad baan uga warhaya waxaan ahay la taliyaha arimaha muhaajiriinta Franklin County Children and Services oo muddo 10 sano ah ee maxkamadaha ayaan ka shaqeyn jiray maxkamada sare ee Common Pleas iyo mid municipal ka labadaba muddo 10 sanadood ah 20 sano ku dhawaad baan waxaan ahaa public servant so mowduucan dad yar oo xogugaal ah ayaan ka mid ahay badana khibradahaas kala duwan ninkii booliska halka ka hadlayay kamerada u xirnayd kamerada booliska ma aanay qabi jirin gudii duqa magaalada uu saaray inay sharci u sameeyaan oo advisory council ah sagaal xubnood ahaan xubin ka mid ahaa badana waxa la yiri umulusey wax u ogtahay uma sheegto soomaa waxaan u maleynayaa dadka waa la baraa inay hebel iyo hebel baa la yiraahdo aniga ilaahay way iga koriyay inaan iraahdo hebel baa dadku way yaqaanaan dadka oo dhanna waa naqaana mowduucan sida uu qiimaha u leeyahay iyo siduu ii taabanayo walaalaygu horeeyna way ka hadleen caruur baa ii joogta da-da dhallinyarada teenagerska ah niman dhallinyara xagga daayta uga shakeynayay intaasoo rool oo kala duwan oo soo maro khibrad dheer oo aan salaadan taagan laba daqiiq lagu soo koobi karin baan jeclaan lahaa horta inaan walaalaha soomaalida wadaago haddana waxaa socota sheeko gaar ah oo dad waalidiin ay wadaan oo xubin ka ahayd walaalaha halkan joogan ay xubin ka yihiin labada daqiiqa marka maxaan ku soo koobi karaa idin wadaago waxaan rabaa inaan wadaago meeshani waxa yaalla wax complicated ama it's not complicated waxa yaalla parentski walaalihii soomaaliyeed waxay ku fail garoobeen a failure of primary responsibility of parents ba meesha taal dhallinyaradu aad malah ma aha wax aan la fuulayo oo dan waxaan xogugaal ahay waay khamiistii haddaan soo dhaafnay haddaytan walaalaha halka uga shakeynaya waxaan joognay cabdishakuur wuu yimid eventigaas bariga magaalada far east side event lagu qabtay oo sirigu ay qabatay gabagabadii caruur 10 ah oo soomaali ah oo 15 jir ugu weynyahay ilaa 12 jir ah waa meesha timid upside down bay u rogeen meeshii oo dhagax tuur the most despicable maxaa la yiraahdaa behavior on ever seen waalidiinta waan garanayaa meelahan ka hadlaan waa qudbayaan dadkay u qudbayaan ilmaha iyo waalidiinta responsibility-ga primary responsibility-ga parent-ga saaran oo canuga inuu critical thinking barto right from wrong oo barto waalidka mas-uuliyadiisa uu gato haddaan waalidiinti nahay waan ku guul daraysanay oo xaqiiq sugan wax la buunbuuninaya ma aha waxaan u baahan nahay authentic honest and candid conversation in inaga soomaalida aan yeelano oo runta isu sheegno canugii yara misbehavior sameeya iskuulkan boorkiisa ku jiro markii aan boorka soo gelayay si buu ahaa waa hooseeyey hadda Westerfield City School iyo Columbus District uu ka sarreeya waayo waxaa jooga walaalo Soomaaliyeed oo u dagaalamaya quality-ga caruurtii ayagu ay dhalan si u dhaqaaleyn lahaayeen wax u bari lahaayeen bay u barayaan aanu gerba misbehavior sameynaysa waa laga soo saaray oo loo hilinaya Soomaa magaalada oo dhan baa buuqaysa iskuulkii microphone baa la qaadanayaa waana la dhibayaa mas-uuliyad darada ka dhacaysa Columbus oo waalidiinta innaga ah macnaha munaafiqnimada asalkeeda what's the primary definition waxa waa inaad wixii aad sheegaysay exact opposite kala sameyso soo maaha bilcagsiga inaad sameyso waxaan u baahanahay marka aan runtu isu sheegno ilmaha dhallinyarada aad malahan booliis baan ugu waynaa way dhahayn qolada siriga officialiska meesha joogay waxaan ku eray anaa meesha jooga waxaan ku eray noo booliis lama wacayo these kids are having fun ma mesh mana digu xabeenaysaa ma soo soo wax joog waa ka celiya bas waray ka qaadeeno Christ bay jijibiyeeno waxaad isleedahay caruurtan meel jungle amiyay ku koreen mid waliba tamaa cirku joogaa waa is ceyrsanayaan waxaan u baahanahay marka aan runtu sheegno walaalayaal waxaan soo u baahanahay mas-uuliyadda primary responsibility oo parent-ga leeyihiin waliba nimanka turubka ku ciyaaraya maqaayadaha uu gaafaa ka hadlayay Starbucks-ka fadhiya
قبلها أيوة عرورتي قوة الجواري ما ماشي مريان وروح بدنهم مدوا واحدة قحطورة يسمى لحن جامعة ذي اللي جانا يان وحبيب برنا يان وحا ماشي اللي بعتذر كتير مدوا حواي وحاد جوجا عرور أجانا وأبياشو جوجان بيني دي مش شيء مقاعد مين شيء كرا ماي محكمة كش غير جرا أيوة درانك دراغ القصة وضغطيه الصومالي وجوجا مقالة القصة لنا من عاونا يد مش شيء وأمور سيح وقت أو مش يقتدي وهاي man degmada uu soo wada dacwadaan subax walba waxaan ka midahay every and monday morning group yar oo team ah telefoon soo galo duqa magaalada uu ku jiro oo xalay wixii dhacay gas station hall maxaa ka dhacay iska wareesta xuquuqal baan u nahay dadkayaga waxaanu baan arrinta soo sheegnaa igu sawir iyo show xaflada la qabtay iyo nin caruurtiisa dayacay oo dadku u qubaynayay inaa isaga nimaano caruurta hadayna right from wrong la barin responsibility markii aad u aad ka maqan tahay aanu gaaga expectation ka aad ka qabtid waxa uu sameyn karo waxaanu sameyn karin macnihi aan lagu kobcin dadid xayawaan kubu iska weynaanaya Soomaa aanu gaad male marka aanu gaas do criminal justice system ka galo mas'uuliyadeeda aabaha iska leh waana sababtan idin lahay caruur agoon ah oo aabayaasho jooga ayaa magaalada buuxa طبعا ده هويوينكا تلفونادا يكون مشغول سنو عنوغي ان لو عاوي او حلو بركا قايلنسو تلفون قادنسو تيك توك غليسو ده ان وحيلها شيم لسكا او كرايسيس كوميونيتي كو ابوريسو ولا هذا دنيدا حق فدي وانا وشكيني دبعانك دكسو قرانك انو 12 جيره انا دليرا انه صاحب محمد نونو بالوري جيره يوروب بو جوغات وحلقا دو مقلو بعد شيكتي انو يراد baan rabshaan sameeyay dhalinyaro 12 jir labadoodiiba inta lugaha naga soo xiray baan ugu soo xiray saas upside down la soo laadiyo macallinka waan u leeyahay adeerkay oo daris la masajidka dugsiga quraanka inta yimid aniga waliba soo laalaada ayuu macallinkii yiri good job oo lacag dheeraad siisiye oo yiri usha ku sii wad sii u leh dambiga xitaa ma gelin shaqo kuma lahayn waxaan ahay crime by association bay ahayd laakiin waxaan ku sheegayaa ay concrete steps oo no nonsense ah oo maxaa la yiraahdaa aniga dhalinyarada ay meeshan ka hadlay maan la weyn qudbadiisa masajidka waan joogay my kids loved him kaafi jisaakum ala khair waxay muujinaysaa leadership-ka ay tahay waalidiintu inay qaataan hooyo raaliya ah oo caruurteeda rajayn yihiin oo magaalada joogaan inaa arinayadan loo baahno oo telefoon wadata oo tiktok ku jirto mid baa gaari waday maan la weyn oo saalahayd sawiraysi canugii waa ka degay jidki ma oga waa iska socdaa waa Soomaali waa Columbus xuquuqal baan u mahay anigu meesha laga soo qaado marka waxaan u baahanahay sida authentic aan soo sheegno sorry hadaan si adag u hadlay waayo hadaan runtu isu sheegin oo real talk aan wadaagin waxa way dabeen baan isu sheegayna sida aanu iri marka waxaan ku soo gabagabeynayaa xaqiiqda waxay tahay waan isognahay waxaan haysanaa dad really bright ah oo dhalinyaro ah oo culuma ah oo wanaagsan dadkan yar waalidiinta responsibility kooda gabeey household kooda ka imanaya ee fadareynaya dadkii wanaagsanaa oo baahkiya waalidiin ba qaxay arrut Soomaali oo la qaxay laakiin inta badan overwhelming majority waxa way dad wanaagsan waalidiintu shaqadii waa ka soo baxay inta badan laakiin kuwa yar baa dad lagu soo dhaxsiideenaya marka ilmihi peer pressure ha noqoto bad influence ha noqoto saameyn bay ku yeelanaysa kuwaas weeye waxaan ka hadlayaa maaha majority-ga dadka aad baad u mahadsantihiin arinka aan aad raba hoos inaa waxa riiqo waxa way mas'uuliyadda parents ka hagutaan yaana been isu sheegay runtaan isu sheegnaa ma aha intii waxaan ee falla hal mar ka taa u saacbiya aan Cabdi Qeyr xaqiiq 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 sax ah ayuu naga hadlay si dhaba ayuu noola hadlay ee barnaamijkeena waanu xirineyna intaan xirin baan rabaa hal su'aal inaa idin weydiiyo adinka su'aashaasi oo ah maxaad ka qaban kartaa shakhsiyan qofkiin halkan jooga dhibaatadaani jirta jawaabtaani ma ii sheegaysid laakiin qofka u sheegaysid aan ku tilmaamaya su'aasha waxaad u sheegaysaa bir subax ilaahay hadduu idmo oo aad nabad ku soo toostid marka aad muraayada tagtid qof baa ka soo horbixi doona fadlan qofkaas u sheeg jawaabta qofkaas u sheeg jawaabta u sheeg saa sameeya xafladayadiina waa ay noo xiran tahay intiina ka soo qayb gashay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.